qasiyada iyada soo gaaraya taleefankeedana uu qarxaro, ayay fikirtay akoonkeedana waxay ku dul qoratay profile akoonkeeda yo future wife adiga ila hadlaayo xaaskaaga mustaqbalka haysay nafa nove. No. Fiidiyogeeda uu soo dhacay like too ku boobay ana xataa message aan diray. No. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamaanta ma ka staad ku joogtaan wakiil CK wadan leh isku soo noqod wanaagsan oo waliba xisaale waxaan ku rajaynayaa adigu caafimaad qaba inaad soo laabtay sida aniga caafimaad qaba hortaada u soo laabtay jawigu uu saxan yahay alxamdulillah everything is good bilowinka u dambeeyay waxaan lahaa waa soo laabana oo mashquulsanahay waxba siya I was really busy bad man but alhamdulillah finally jawigu waa saxan yahay familku waa joogan my girlfriend for a long time as well she's here ibu dhaji kala adin ku dhajiye waayay intan guda gelin ciwaanka maanta aan soo qaatay iyo waxaan ka hadli doono waxaan ku sheegayaa if you are tiktoker if you are youtuber if you are on whatever aad aan ku tahay inta aadan iskeenin tiktoker ka fiirso sida ogtiin baan aniga waxaan bilaabay barnaamij la yiraahdo try not to laugh hadda ma bilaabin hore u sameen jiray haddana waa ku soo daray so if you are on whatever you are before aan videogaaga publish taaban oo aan publish garayn ka fiirso haddii aad aan tahay videogaaga public ah taabato waxay ka dhigan tahay cid kasta ayaa ka falcelin karta isla tomorrow waa soo celin doonaa try not to laugh oo aan tiktok ka sameen jiray isla bari waa soo celin doonaa haduu raali ka noqdo waxayna noqon doontaa waliba targetkeena ugu weyn waayo tiktok hadda wuxuu u baahan yahay dib u fariisin anyway waayahay aan u soo laabano muuqaalka maanta aan ka hadlayo gabadhan ajnabiga aan soo qaatay aad arkaysaan waa maxay maxaa ku hoosduugan haddii aad maqashay waa maqashay dabcan haddii aad update ahayd oo social media indhaindhaynaysa maalmihii u dambeeyey gabadhan xogteeda waxaad ka haysaa gabadhan waxaa la yiraahdaa Fadia Kelly waxay kasoo jeedaa dalka Togo gabadhan tiktokerad yar iska ahayd waxay soo gelinaysay fiidiyo yar oo iska daansi gareynayso background-ka dambana waxay iska dhigi jirtay gabadha markada Nike oo iyada markaa ay jeceshahay Nike then gabadhii waxa dhacday fiidiyoyadeeda ay viral gareeyaan trending inay noqdaan gabadhii fiidiyoyadeeda in ay trend gareeyaan iyadii aba on trend gareynayso now gabadhii ayaa hadda waxay ka trend gareynaysa ay tahay on trending dhammaan all over social media haba u badnaadaan wiilasha afrikaanka ah especially nigerianka wiilashoodii gabadha aad iyo aad ayay ugu indhabeeleen waliba ayagoo ka sameynaya fiidiyo tiktok nigerianka liya maaha all over xitaa soomaali waa arkay wiilashooda aniga xitaa aan ku jiro sorry babe okay I know waqti dheer ay soo socotay laakiin tan falaq waalan wadaa I'm joking Siskeli oo dhex degtay kalbiyada wiilal aad iyo aad u farbadan oo jooga daafaha dunida haddaba hablihi maxay leeyihiin gabdhihii afrikaanka ahaa ayaa maseer cuntada xitaa way cun leeyihiin fiidiyo kasta ay gabar afrikaana soo duubto oo ku saabsan Keli macnaheeda waxa weeye gabadha maxaa loo wadwadaa gabadha maxaa inta lagu boodbootinaa dadka maxaa dheer tahay saamaxa gabdhihii afrikaanka kaladan maseerayna fiidiyo Kelly ayaa waxay noqotay baan ku yiri on trending ayadoo soo jiidatay indhaha wiilasha caalamka cadaan baa ku jira xitaa madowga warkooda daa qaar baa waxay sameeyeen xiriiradii ay ku jireen ayaa xitaa uga soo baxeen gabadha darteed fiidiyoyada waxaa ka mid ah fiidiyoyada Who's this? Let me touch you again. Let me touch you again. Let me touch you again. Let me touch you again.
حريف كان عنده تانية شغلة إذا كوينا حتى بوسك أبو إيزو قال بوسك يا علوي أنس كيلي إسير. نو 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 نو. ويلكو سير راح أركع ويل كنت يصدم أو لح تلفون أنت وس أقدري يدك وكفي السنة يا أوس سهل. كيلي أي واحد لحدك تي دمان قلبي هذا. dalin yarada ka satan waliba kuwa afrikaanka ah nigerian boys haba u banaadaan ba wiil ba xataa waxa la sheegay in waxa la sheegay xataa lacag laha ay gabadhiisu ku kala tageen lagos caasimad dalka nigeria gabadhan awgeed muran ay gabadhan keentay ninka lacag u leeyahay riju aha nigerian way gabadhu qabi gabadhan oo naf u noqday midna waxa laga yaabaa inuu hadalheynteeda joojin waayay qofti kale uu qabeen ay ka maseertay adaa fowdaan laayta ma joojinay hadalkeeda keli waa nawaalusa guriyo dominosa iskita qalbiga singalka aha guriyo dominosa waxay kala sameeyaysa usbada iyo calaanta waxay ku kicinaysa gabdhii afrikaanka aha ee iyada la midka aha gabdhaha iskita caalamka kale ee ajaanibta kale cadaanka gabdhii afrikaanka aha ayaa waxay wadeeyeen kuwa zaid uga maseersan keli mid kasta oo video soo dubtana waxa leedahay keli maxay dheertahay gabdhaha kale waxaan arkay video wiil u jawaab u leeyahay waa ay ugu dhigan yihiin gabdhaha keli leetaha trending u leeyahay daaya hatar ingiriisiga maxaa kribtiin way qurcantahay maxaa ugu dhigantiin keli weli ma u maleynayo in wiilasha soomaalida ay saameysay laakiin waa laga yaabaa qaar inay hoos nafuyiin action oo kale ku jiro Mrs. Kelly san ku sheegay waa gabad aad u yar mid kale she is very smart markay aragtay in ay trend garaynayso ayay profilkeeda waxa ku qortay your wife she is very smart akhliye leedahay markay aragtay inay trend garaynayso oo wiilashi fiidiyoy ka soo sameynayaan ay naf u yihiin codsiyada iyada soo gaaraya taleefankeedana uu qarxaray ayay fikirtay account-keedana waxa ku dul qortay profile account-keeda your future wife adiga ila hadlaayo xaaskaaga mustaqbalka هاي ساي نفع نوبي نو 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 في دوغي وصلنا على لايك توك بوبي انا حتى ماسي جندري نو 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 anyway i'm joking video waxa uu ahaa inaad ka daba geeyo maadaama update ahay shaqada ku soo laabtay alxamdulillah holi familka ay soo dhamaadeen hadda wixii ka dambeeyo CK 2019-2020 arki jirtay arkay busyga uu soo dhamaaday aniga my girlfriend aashi isku raaceyno tomorrow everybody so I see you tomorrow balanteena waxay tahay maalintii 3 videos let's be update together and hey let's make it again